bulshada midki wadi lahaa walaalayn lahaa waa magac hantilay waka watani kumanaan kamida taageerayaasha musharrixiinta xisbiga mucaaridka ay wadanay ayaa maanta magaalada Gabiilay ka sameeyay isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan cududooda taageero waxaana shacabka isu soo baxan kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ay wadanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo sidoo kale qaar kamida mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ay wadanay waxaana ugu horeyntii shacabka goof fagaaraha kala hadlay qaar kamida mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ay wadanay farxad weyn bay tahay inaan maalintii koowaad ee ololaha aan kala qayb galay shacabiga reer Gabiilay waxa run ahaantii halkan ka muuqata in murashaxiinta xisbiga wadani ee ka sharaxan degmada Gabiilay gobolka Gabiilay ay yihiin dad run ahaantii haysta taageerada shacabigooda maanta waxaa sharaf idinaa inuu Gabiilay joogo madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee guud ahaan Soomaaliland waxaa lagu soo xulay dad sharci yaqaanaa dad culimaa dad dhakhaatiira dad injineera waxaan idinka rabnaa in maalinta doorashada ee 2023 sida aad u soo baxdeen si ka daran aad ugu soo baxdaan oo la muujiso ugu horeysaan musharixiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waayo Gabiilay waa xor Gabiilay waa xor cidna meel uguma xinaa sanduuqna kuma qufula ciiro soo madaxweyne soo socda maaha soo ballanteennu maaha maalinta maantana waxa weeye ballanteennu xildhibaanadeennu inay noqdaan kuwa ugu awoodda badan oo ugu codka badan leh annagu halkan shalay markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya gaadhlayay wuxuu yidhi Gabiilayaalan soo kulmiya maleh annagu odhan mayna Gabiilayaalan mase u wadani maleh ma odhanin xaashaa lilah Gabiilay waxa leh Soomaaliland Soomaaliland ba dhex u tahay waa isha dhaqaalaha waa meesha codka cajiibkeennu ku kala baryaa yaallo waanad sheegteen dad seebada lagu rintay inaad ka weyn tihiin maanta waxaan laga rabaa maanta waxaan laga rabaa codkiina inaad fartiina maanta inaad ku cilbaxdaan baan laga rabaa ood codkiina u codaysaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadanay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro. Doorashooyinku qiimo badan bay noogu fadhiyaan. Macnaha doorashada looga jeedana inaynu fahannaa fiican. Doorashada waxa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacabiga. Shacabiga ayaa talada lagu soo celinaya. Shacabiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaali ah. Shacabiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey ee gayra mas-uulka noqday ee wax mataraha noqday ee musuqmaasuqa noqday inay codkooda iyo gacantooda ku bedelaan. Xariir Kosar Television Kaystar.